nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo akhlaaq wanaag oo dhan ku sifooba ayuu haddana ilaahay wuxuu ka baryi jiray, allaahumma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii, ilaahu sidaad abuurkayga u fiicnays, saad ii qurux badnaysiisay korka gudahana iga qurux badnaysii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayn islaam dhammaan walaal meelba aad joogteen, waxaad leeyahay sori dhabaada. Maanta maxay noogda rooti inaba caadeen oo maasha allah sidaan inoogu soo baxa, aad ku cashayn kartid, ku casriyaysa kartid, ku quraacan kartid, sidii rabta u isticmaali kartid waaye. Maasha allah runtina aad ayay u jilacyahay. Tijaabi insha allah saxaadi aad jeclaystaan. Marka waxay naga codsanaya subscribe, like, share intaba inay iga soo dhistaan. Waxyaabiyaan ku samee saxaada hawsha wanaagsan, tahrikista, qaadi sukar, qaadi riis cusbo, halqaadi leebi talaba xaba ukun, karooto, basal iyo barbarooni aad isku soo jarjaray, basal baar waaye. Intana hilibshiid aad soo kariyay ayaa ku haystaa, oo wixii rabtida cusbo maaji caraf caraf oo dhan kusoo shiilay. Iyo maxaa kaleeto laba albakeeri oo garoor, albakeeri biyo, saddex bakeeri oo bur ah, halkasta jiis ayaan ku haystaa. Marka iyo saliid intaas waaye. Marka insha allah waa ka qasanaynaa soodi dhabaada saxaaynay tusinaya sbadii leebitadii sokortii ay kusoo dirsada ukuntii labada habeen kusoo shibaaya in marka si fiican ay u qasanaynaa. Marka cajiinkeena si fiican inoogu qasma adana waxay kale inay tusinaya garoorkana waa midkaas oo jilcan oo adkeen ayaa kusoo shubtay albakeeranka isticmaala. Bakeri oo biyahana wax badan ma ugu baahnaan, si bakskis le ugu baahanta xir ku qoystida oo qalal oo adeeg oo kaa noqda ama le. Laakiin waxaan kale kusoo dirsanayaa hal bakeri oo bur ah, halka bakeri dana wada isticmaalaya kulli insha allah waa 4 bakeri oo bur ayaan isticmaalay saas oo la socda. Marka waa isku cajimaya sfiican aan isku dhedhex gelinaya ku dhahay maashallah rootigan aada runti macayaha kasir oo saliid ayaa kusoo cajimay saarif kusoo baxa diyaar waaye biyihiina intaa sirtanka isticmaala. Marka dartana waxaa isku dadarsanayna basashii basal baarta iyo karoota iyo barbarooni isku jijirnaa barbarooni cagaar wixii rita adi jeceshahay oo ku darsan kartaa oo carafa hilibshiishiid kana toon kabsar caleen iyo maaji ee kusoo shiilay waxba saliid kuma darin sidiis le kusoo shiilay kusoo qalijiyay kusoo kariyay. Marka jiiskeena ee ku darsanaynaa maidi tusineyn baa markaa shiilaya idinkaba insha allah soo sameysan kartiin afka ugu sheegay asrahay hilibshiishiid waaye oo cusbo iyo maaji waxyar aa ku daray iyo xawaash iyo toon kabsar caleen ayaa kusoo shiilay wixii aada jeceshay oo caraf ah ayaad ku shiilanaysaa dhadhanka isbadana adaa u qiyaasanaa. Marka darta jiiskeena ee ku darsanaynaa si fiican isku dhedhex geli okay waaye wax yariis cusbo meel dheer ayaa ku darsanaya aan badneyn isbadaka xirka ku yartahay jab yariis oo maajilin kusoo shiilaba oon badneyn wax yariis cusbo oo ay ku yamaa dhadhamiya oo ku yartahay marka xasra wax yariiska kusii kordhi adii dhadhanka tijeceshay qiyaaso. Cajinkeena waa inoo soo fuuray asxaabe waxyar leysu 15 daqiiqo haddana waxaa rabaa inaa 2 gobol aa ka dhigto kadibna aan saa u fidinaa inay tusiyo insha allah hadartaa waa fidinaa meeshana burku shibo aa ku fidinaysid u kaaga dhegin dhegsas u fadi ka fiican inaa u fidisid waaye oo isto khafiif ka dhigtid. Waxaa soo dhalaaliya asxaabe subaga oo blubanka oo butarkaas soo dhalaaliya kadib korka kama marinayaa haddana waan laabayaa haddana kuma marmarinayaa haddana geeska kale kasoo laabaya haddana sidii la uma marinayaa haddana dhinacsa skuulli mar walba aa laabaysid waa inaa marisaa. Soo maasha allah si oo dhan qatar ayay kusoo baxayaan ku dhee rootigaana waa aad keli doonteen insha allah tijaabiya haddana korka kasii marmaray maasha allah ay kuu noqonaa rootiga. Waxaa soo qaadanaa alwaax oo saarto oo meel aa la dhigo dahabadka kale haddana sii fidinaya alwaax ina soo qaato bac ayaa kusoo daboolay soo meesha ugu dhegin daartina bur ayaad marinaysaa. Markaa darta bac ayaa korkasii saara meel ayaa dhigaya hadhowdadana midka kalena waa soo sameeyey
kana bacda kasoo qaada waa fidineynaa. Habadka ugu horeysa ee aad ka bilaabaysa laba gobol lenka dhigana waa taa inay tusiye. Habada waxaa karabaa inaad dhubdhub u samaysto, habadna sida u sameynaa inay tusiye inshaallah labadana khadkii aad jeclaysata ka samaysta. Marka waan fidineynaa, waan soo fidiya asxaabeysaan ku soo baxay qiyaasta waxa ku cabir oo ku qas oo ku qiyaasta saddex gobol ayaa ka dhigta inaa ka dhigta ilgaaraba wax yar isla eg ayaad ka dhigaysa. Marka saasas oo u jar hadduu gees waxay kala dhadheer yahay. Marka hilbiya ayaa kusoo shabanaynaa oo qudaarta isku dadaarsanee dhexda ugu shabaysaa. Marka dhexda ugu shabatid dhegka dibad dhowda ku duubaynaa oo ku lalaabaynaa. Maasha allah waa runtii aadayuna u jilcayahay dhadigaan waad ku casheyn kartiin sii ratiina ku dhahay maasha allah waaye. Marka sasa ugu sii duubduubayaa u sii lalaabayaa dheg marka sii duubduubtid dhowdina korka waxaa ka marinaynaa ukun iyo ukunta qaybteeda jaalla iyo garoon ayaan isku dareynaa maasha allah daadna ukunta keligeedaa marsan kartaa laakiin sidaas ayaan jeclaystaaniga. Markaa soo duubduuba kulli saa u sameynaa dartaanaha inay tusinaya sasa u dhigaysa kadib dana sasa u sii laabaysa. Haddana habadkalaa soo qaadaya sadiile u sii saaraya dhig afkoora iska korsa haddana saas u soo dhig haddana sisaas u sii laab hordhidaas u sii laab geeska xirka oo kalfuriya ka xiraaya dana saas u sii laab dana habadka kale kusii daba dhejina waatarasla ku wadaysa ilaa kulli saxanka intaa jeesha ag saaranaysid. Haddana habad kale kusoo daraaya asxaabad kaleta soo fidinaya kusoo darsanaya kadib insha allah saa in sameyna in habad ayaa kusoo darsada labada gobolna kujeedin halaaska waxaa ka dhigaa dhuubdhuub insha allah dhowdina saxanka la soo saarnaa garoorka iyo ukunta ayaa kusku darsanaynaa laba xaba ukun iyo hal qaada oo garoorka fadhiya ayaan ku sameystay. Kadib karkale ka marmarinayaa foorada ayaa gashanaya fooradana waxaa dhib geynayaa laba boqol iyo konton kari hoosnan u daarayaa insha allah inoo sakro maasha allah runti dhatigaan barawey asxaabe runti maasha allah aada u jilcan oo maasha allah macaani badan waaye. Marka waa marmarinayaa si fiican u gargaarsii meel walbo dhegdhegdhegdheg sii aan kudhe meelnaha ka tegin kulli suu gargaarsiinaysaa maasha allah saxaabada tigeen waa inoo soo karay sidatan ayuu inoogu soo baxay. Habadkii kaleetana waa aangeliye marka soo karaa inii tusinaya qaybta cajiinka jabka labadii gabal ay soo hartay nooc kalaa kariga oo dhubdhuub ah. Marka maasha allah kana saan ayaa ka dhigtay nashqadii aa ratid aa jeclistid ayaad u samaysanaysaa maasha allah ujeedin soo kusoo baxay saxaabeela inuu soohay quleel waaye saxanka marka alwaxaas ayaa hoosta kasoo dhigay. Mark maasha allah saxaabsaan oo inoogu soo baxay dartaa inii dhidhiminaya maasha allah tabaarakallah saxaab raweeya nii leeyahay dhegoo jaraysaan ku dhahay gaalkii jeceshale ka qaadanaysaano maasha allah sasoo beelo u yahay braweeya insha allah saxaab sasuu jilcaya ku dhahay sio dhan sufsuf waxaan ku dhahay sasuu kala dhacaya ku dhahay soo baseelkiisa adduunkiisa ayaabaysaan ku dhahay koob sheex yes mase koob cabitaan wixii jeceshay ku cab koob shaah cades ka cabnaa ku sameysanay idankana wixii jeceshiin u sameystaa maasha allah tabaarakallah qaxw qarar diirta ku cab adaarta sheeh ka cab hadiirtid wixii adi jeceshay cabitaan wixii rati u sameyso abadkii kale tana dhinacaasu yaala maasha allah sas u sameeyey dhubdhubkas waaitusinaya qaabkiisana insha allah sisu kusoo baxa jileec waaye saxaabe kubarowey insha allah adii aad jeclaysaas jileec u yahay asigoo dhanba maasha allah tabaarakallah saxaabe rotigeena aada ayuu jilcaya runtii aadan u macayaha naadii dhadhameeye tijaabiya insha allah adii aad jeclaystaa nacay niga codsanaya subscribe-ka like-ta sheerta intaba inaad iga soo dhistaan dhiirigelinta waxa geera maasha allah sida mar walba ii dhiirigelisaano idin kaga mahadcelinaya iyo asxaabee waxay dhiga codsanayna ii laygareysaan ii shirigareysaan hore ii wadaan insha allah asxaabee rotigeena kalena saaro kusoo baxay dhubdhub oo si iris u sameeye waaye saan u sameyso mase sida hadaa u lalaabaye sida aad gaeshid insha allah u sameyso
labadoodiba runtii aaday u macan yihiin, maasha allah. Gaaye sasa ukuntii iyo gareerka isku qasayna u marmariye, maasha allah. Daart ukunta keliya marso sida aad jeclaysatid, maasha allah. Labadoodiba sasay u qurux badan yihiin, waa aad ka heli doontiina. Ayaa rajaynaya asxaabeedii aad jeclaystaana iyo loowina like, share, subscribe-ka intaba aad rabaasteen asxaabee. Waxaas ka ognahay insha allah fiidiyogan iyo fiidiyo dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca salaam asxaabee.